degmada garaad ma ay xuyeen karto marka midabgulaha deegaankii degmadaasi garada gashada qeybaheeda kala duwan ku dhaqan degmadaasi garada ururada ka dhashan degmadaasi ciidanka booliska ayaa saaka bilaabay oo lala ballaarin oo kor loogu qaadayo bilicda degmada garada islamarkaana lagu nadiifinayo dhammaanba goobaha uu yeelo qashinku maadaama uu haabtan bilaabmay xilli roobaadka islamarkaana laga hortagayo inaanan ka dilaacin cudurada faafa ololahan ballaaran ee saaka la fuliya ayaa hore waxa ugu baaqay maalka degmada garada ee uu baaqay maalka kasoo ajiibay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi garada kala duwan dhalinyaradii magaalada haweenweynihii waayeelkii xildhibaanadii dhammaantood cid kala dhammaantii ma jirto nadaafadii degmada mas-uuliyadda koowaad eena saaran haddaan maamul ahaan golaha deegaanka nahay aan waxu xil saaran waa nadaafadda iyo bilicda magaalada in nadaafadda magaalada la helana waxa ay ka ku tahay mas-uuliyaddana saaran sidaa daraaddeed xilligan aynu ku jirno xilli roobaadkii inaynu nadaafadda iska hagaajino oo bulshadu dhammaanteedba sida ay ugu helan tahay inugu helanaano ayaanu halkan fariin ugu dareynaa bulshada maanta oo lala ballaaran kusoo qaadno nadaafadda magaalada degmada garada iyadoo nagu hogaamiyo maayorka degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada dhammaan waxaan u mahadcelinayaa bulshada reer garadag dhammaanteed ee sida mugga leh ee nooga shaqaysay ee nadaafadda uga shaqaynaysa ee horumarka uga shaqaynaysa degmada ayaan u mahadcelinayaa ururada maxalliga ah ururadan ay kala yihiin qaybahooda laba ururoo nagala shaqeeyey ayatiin iyo barwaaqo ayaan iyagana u mahad celinayaa sida muggalay nola shaqeeyeen waxa mudnaanle hablahan ururada ah ee lixdii subaxnimo soo jarmaaday sida kartida iyo hufnaantana inoogala shaqeeyey caafimaadkeenna iyo nadaafadeenna degmada haddeennaha wasaaradaha soo shaqay galay iyagana ayaa lixdii iyagana soo kalay way mahadsan yihiin kuwa inaga maqanna hawlo qaran unbay ku maqan yihiin maanta intaa aynu qashanka iska qaadna iska ururinen maanta keliya aynu halkaa kaga tagnaa waxba inoo tarmayso waxaan leenahay golaha deegaanka ee degmada uu hogaaminayo maayorka degmada cabdilaahi saleemaan boobe waxaan leenahay maalin asteysan in waxaan ku ihi loo asteeyo aynu qashanka iskaga guro oo la cayimo maalintaa oo maalintaa bulshadu u adagtaa si u joogto dadku waa diyaar hadday dhallinyar tahay hadday waayeel tahay hadday waxaan ku ihi cid kasta tahay waa diyaar maalintaa waxaan leeyahay maayorka saaka waxaan gudanay waajibaadka iyaga kamida qayb ka mida shaqada waajibaadkana saaran dawlad hoose ahaan oo ah inaanu ka shaqayno nadaafadii magaalada runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer garadag oo si mug iyo miisaan leh nagala qayb qaatay oo hawl ballaaran qabtay oo ay ugu horeeyaan ururada haweenka ee degmada garada ka dhisan burwaaqo iyo ayatiin waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin dadweynaha dhammaantii sidaa markaynu isugu duubnaano ayay bilicda magaaladeennu hagaagaysaa caafimaadkeennu hagaagayaa horumarkeennu hagaagayaa dhammaan waxaa ka codsanaya bulshada runtii maanta aad nagala qayb qaatay oo runtii ay ugu horeeyaan dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka degmada waxaan si gaara u maamuusayaa labada urur ee ururka ayatiin iyo ururka barwaaqo oo runtii iyaguna si mugleyga qayb qaatay oo mar walba aanu doonayno inaanu u taagnaano